maalinba sanadba reeru guura sanadna harti noqda sanadna midga noqda sanadna aabahood wasa adeer waa la garanayaa waxaan saasaa looga soo dhaansanayaa after iyo beforetooduna way saararaanaysaa wallaahi baan laysaga jimcay waxa in adeer wasiirka maaliyadda laynoogu dhiibay waxa weeye in dhaqaalaheena la urursado waxa wasiirka arrimaha gudaha laynoogu dhiibay in layna bahdilo waxa booliiska laynoogu dhiibay in sharciga laynagu xadgudbo waxaan ku xilalka laynoo qaybiyay ma waxaad mase xilal inay yihiin wax dilaan ha iska celiyaan dee xilal maaha waa xilalka abayuuska aag ninka la yidhaahdo dabagale garxajis reerka garxajis la waxay adduunka ugu necab yihiin dabagale xilka ka qaada dabagale nacdasha xilka ka qaada dabagale xilka ka qaada yacni way karaheen dabagale moogtay inaga markaa waxaa ugu dhiibay nin habar awala booskii la geliyay yacni waxaa la doonayaa in meelaha sharci in adiga dhar cad ku garaacdo in meelaha sharciga lagugu soo gabado ka bacdina in lagu soo xidho sirdoonkii baa soo xidhay la yidhaahdo ka bacdina in la yidhaa iyagaa gardarnaa filimku halkaasu ka socdaa hoostana adeer waa shaqaale waa ciidan qaran waxan waa ciidan waxa weeyaan horta ka ciidanka iyo ka siyaasiga iyagu way kala dhigan yihiin ninkan waa ciidan dee dembi hadduu igu helo oo igu hayahay soo xidho haddii kalena adeer hayamaan geliyo ninkaa ciidanka ah soo maad garanin ninka siyaasigaa bay noqotay halkuu soo istaagaba kan xaar la wejiga lagaga dhufto nacdal baa ku taal haddaanu ku ekaanay booskiisa iyo meeshuu joogay uu ka shaqaysanayo dee baan shaqadsi kuma haysanee afkaran muudgeliyo shalay toole ma xasuusataa xabaalaha ninkii laag gaftada lagala dhacayay dumarku laaglaagayeen nin habar yoonisu hayo dee wasiire moogtay waa la garanaya waa kuwii xabaashii xitaa ku xurmayn waayey geerid aaskii ka qayb galay xitaa waa lagu ixtiraami waayey moogtay nin habar yoonisu ixtiraami maayo kuwanba kab xaar laha lala dhaco muuse fiixi cabdi dhashay hadday ku eegaan waayaan halkooda waxay ka dhigayeen nin gacanyarow ah muuse kumay ixtiraamin wuxuu gacanyarow yahay iyo waxaa ilmo nuurdariyada marka inaguna ninka maanta muuse xilka uu siiyey waa gacanyaro cabdiraxmaan ciro inaga waxba inagama gelin ma tirsanayno inaga shaqadeena maahe wuu shaqo qofkan anaga tuura walaalo caruurtii bay laynaysaa talo tuurkan maahe caruurtigayso ninkan wuu shaqo tegayo naftiisa wuu shaqo tegayo danihiisa ninkaa shaqo tegay hadduu shaqadiisaa ku ekaanayo uu halkiisa waxa weeyaan shaqooyinkiisa ka wadanayo oo inaga ammaan ina siinayo waxa weeyaan dee adeer waa nisbeer wala halkiisa ha joogo hadduu inaga taariheena ka shaqaynayo in adeer ammaan layskuma haysto ninkan sharcigii dhammaa ayuu hayaa ee adiga la doonayay in laysku kinjabiyo oo xil baa loo dhiibay xilkani waa maxay waa wasiirka arrimaha gudaha iyo ninka la yidhaahayo booliiska wax soo xidhxidhaya ile booliisku inay magaalada ilaaliyaane booliiska laftarkiisii ayaaba in adeer wuxuu samaynayaa mataqaanaa qaar cuqdadaysan baa ku jiro xanuunsanaya qaar xanuunsanaya bilis ma belihin hadda soo ma ogid inagu booliis ba military baynu soo inagu booliis ma lihin horta maxay naga siiya militarigu ina geeyo walaalo naftu waa macaan militariga waxay na geeyeen inagu jananka militarigeenu haysanay inankeena alkaxeeyaba military buu ahaa militarigaasi ku soo tababarnay saasa lagu qaaday inaad dhigayso militariga ragga ka dhamaanaya ragga inaga dhindhimanayo inaga dhamaanaya militarigu ma fiicna booliska ka military hadaba bilaysku waa garxajis waxa bilays lagu dhahaa ta taqaan waa garxajis weeye garxajis waa ceel qabe isku filan qurux badan ay qaaya badan ay geesiin walaadayga ii waran maanta qolkayga meeglaygu qaato liijijiiday yaa ku yiri naagtii ugu horeysay qolkeeda lagu karbaashay waa isku filan yaa gaan da waxaad dulqaadkii oo qofa sida dadka qaar ma tiide alla inaadeen qaarna waxaana loo soo hadal qaaday saasay daaqadaha wada dhagaysanayaan codadka duubanay anigu no waxaa daniya maraadka mali meega geyntaa waa gabay xoog ninka la dhama aragtay ee hablaha futadoodun ka sheekeeyay iyo bahalkooda dhilayaan kuwa arkay kaasema meedayaabasa guri waxaas lagaga sheekeeyaa ka yimid waxba ii siigaysay heblaayo waan hayaa ana ii sii waxaas waa shaqadoodii maxaa lagaa siigay wixii maxay leeftaa maadiga lushaba maxaa qiimaatay ma adigu kugu yiri waxa
buu saadha kada uga saaray waa mid xun oo nacas oo jilicsan walaalahay hablaha bara wala nacayma lehe hablaheen nacayma lehe waa mid muuda ka jeclaadeen jacayl baahaya jacayl inaadeer jacayl ma hayo inaadeer anaa ku waramaya ninku tiktok buu joogaa kabacdina waa ragga dee libaaxyada maaragtay markuu gaajoodo ayuu is yiraahdaa talo xabad libaaxa sideed ku heshaa markaasuu intuu cararo ayaabuu waxaan ku uri qol iska soo furanaya hablaha habara walbuu qolkii ka caayaya dabeedna mid habara walaa meegii fadhiisinaya marka la fadhiisiyo noo firiicay baa la odhanayaa qaado dabeetana waxaan ku halkaas xabad libaaxa ku urursanaya uu ku qadeeyo uu ku qayilo ma fahanti buudka meesha ka galay hablaha caydooda arsaaqadii baa ka gashay walaa alla kuma sii arsaaqad xalaalade iimaanka la ka qaa marka ay raadeen anigu nin baa uma aqaano kaas arsaaqada hablaha caydooda ku raadinaya ay fahanti walaalka ayagu caymadtid ilaahay baa isu ka dheelitiray quruxna dhammaystiran gabdheed baa tahay matid dumarka isqarqariya dadkana qofka qolkaaga yimaado waad ku sharaftaa si fiican baad dooda u qaybisaa qof isku kalsoon baa tahay dadka qaarkiiba isagoo kula jooga xitaa qolal kale soo dhageysta oon kalsooniba qabin marka wallaahi bilaahi anigu waa ku daaya geesinimo haladay fariidnimo transparency dadka u cadilayso xitaa qofka isagoo ka ra'yi duwan qofkaaga aad ka joojinaysa markaad aragtay inuu khalad galo wallaahi been laguma amaano dadka ilaahay aad baad u mahadsantahay hablo badan bay gaga xanaaqo yiri dadka waad qabataa dee walaal wax walba ma dhageysto ana moogtay waxaan jecelahay qofka daaqada qabsanaya inuu topiga meesha taagan ka hadlo hadalkana halka ay tahay uu ka asiibo laakiin walaal hadaad wada kale ila martaan oo bari u jeeda dad galbeed ilaa aad ka war anoo galbeed u jeeda dad bari celisda walaal ka soo noqon ku leeyahay wadadan kale soo marka hablo badan bay hortaan ka xaraaqay ma intaas oo igu dhibsaday ku socda in adeeraday marka muhiimadu waxa weeyaan sheekadu way noo qoyantay in adeer maalin dhow inaan buur talama buur baanu korimise dooxii hargeysan u dhufaysiya ka samaysan yaa hablaha la laayay baa laga dhamaan waayay hablaha iyagii baa loo soo dhigtay moogtay in adeerta iyo dhalinyaradayadii kowdhe uridin ma badin ilaahay meela kortaan idin ma badin dee waxa koraysaan jeebkiinun baa koraysaan wax kale ma jiro jeebkiina kora waarinteeda jeebkeenaynu koraynaa beetaba gaan ayaa la isticmaalayaa jeebkeenaynu koraynaa taasaanan been ahayn jeebkeena waa inaynu isticmaalnaa oon gaan fara badan baan kuudha aynu samaysanaa war kula halkaasu ku dhanyay wax kaleba ma yaalaanba ku socda dhalinyaro inta qolka ii saaran ay barnaamijka kusii intii ka hadli karta inaad isku filanay inaad rabto adii asxaabtada aad ban kala inta guuga bashayna ka qaado inaad waa si sheegtay weeyaan inaad wax horta inagoon uma dhaqdhaqaaqin baa inuu jeebka ka tagna jooga inaad isku filanay maanta waxa soo korodhay kale kulli waad inaad ogtahay baa laga yaabaa madaxweynihii waa ka bari imanaya madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland waa ka bari imanaya madaxweynaha nimika haystayna galabtu caraabaya ma garad oo halkii maalintii dhawad ka yimi buu tagayaa maaraadka marka ma xilligan waxa weeyaan meesha waxba ku tuugan galabtu caraabaya waa farsamo eeg meesha waxa laga rabaa walaal fajiba meeshan ku jirta si bari hadii arqalad u dhacdo oo yiraahdo ma jooginba oo aan ka maqnaaba dalka ana sheekada uu yaqaan weeyaan inaad artay dhaqankan intaas uu yaqaan galabtu caraabaya inaad uu galab caraabaya ma garat haya madaxweynihii horna waa ka bari soo degaya ilaahay aan nabad keenay inaad waxa weeyaan taanaynu ogaano weeyaan meesha waxa la rabaa arqalad iyo waxa la rabaa fadqala la rabaa si waxaan ku dhileynoo galiyo in adeer oo dhalinyartu waday bari faraas la galaan oo deelan u adkaysan maayaan waa kuwa ogeyda waa kuwa kiyon joogin qalbadu wada jaban tahay sida loo soo dhaweeyaa cadowgu leeyahay waa iyada waa kuwa hayeen meel walba qalbigu qaraxsan yahay haday bari hadlaan laakiin boqorada subeera walay moogtahay in la xadiday oo xiitaa soo dhaweynta Muuse Biix Cabdi deegaanada qaarkood aan la tagi karin oo la yiri ha ku koobnaadaan ilaa iyo inta ma aragtay qayriyada
in soo dhaweynta muuse qayriyada ayaan la soo dhaafin marka shacabka soo dhaweynaya muuse qayriyada la yiri ku suga muuse laakiin ma talaabi kartaan taa laftarkeeda maxay hayday ayaa jirta oo de xisbiga kulmiye siyaasiyiintiisii ayaa hadashay oo kow ka yahay maaragtay maxamed kaahin in adeer waan ogahay waan maqlay in adeer waan maqlay waan maqlay in adeer horta taa inaga in adeer waxba xagaa ka midnan dooneen bay in adeero waayo oo waxaan kuuna madaxoodii calool faqfaqashoodii qarmunkooda urtooda oo midnan karneen xeer dhigtay in adeere horta inaan tahay ciidankeenu quruxda lahaa ee waxaan kuuna inaga tirsanaaye cid walba lahaaba inaga inoo jooga halkaa horta inoo jooga soona galbinayo quruxdooda wadii qiimaha wadna inoo keenaya alxamdulillah baan leenahay intii tagi kartaana way tagi oo cidnacagaha qaban mayso waxa weeyaan in adeer tayay waxa weeyaan adeer iyaguba de berri way u baahan yihiin in adeer berri way u baahan yihiin in adeer macaan waayo may baa iman doonta cidda wax soo dhaweysiyo cidda wax kor u qaadiyo cidda lacag talaba waa la ogyahay inuu inaga nahay cidda waxaan ku uri walaal magaca iyo samcadda oo waxaan ku uri sare u qaadaana inay inaga tahay waa layna ogyahay in adeer horta berri 50 sano waa habeenimo maalin la tirmiyo berri dhammaan oo berri baahan yihiin waad ogtahay mid qoraalkan maaragtay qoraalkan aan halka soo saaray ma soo akhrisato ma soo aragtay digniinta la dirayo muuse loo dirayo in adeer wanaga hadda arkaya kolka in adeer waxa weeyaan digniinta loo diray muuse waa la yiri sidii shacabka magaalada u joog haddii kalena yaa sidii sharciga sareynaya waa loo hanjabaya sidii ubax sidii inantayada iyo dhalinyarada madaxweynaha iyaga xitaa loo hanjabaya yaab kan horta in adeer ninkan la soo dhigay waxaba weeyaan banin horta waxaan ku uri islaan yar bilaash murqa soo dhigay 30 sanadood buu intii Soomaaliland jirtay geed buu ku xidhnaa in adeer ma garat haya in qof waalan buu ahaa ma garanaysaa qof la tirsadaba mu ahayn imikaano cafiskeeni iyo ducaynteeni inuu Ilaahay uga bariyeen meelaha masaajidada uga ducayn inuu Ilaahay murqa ugu soo dhiibo dadka soo dhax galay ma garato taa dhakadii cad weli ku sii taala oo sawka xil baabu hayaa in adeer xasaanad baa loo dhiibay xilka cidda siisay marka hore ay ahayd inaga inuu hayna ma miyuumin laha ما كلتون روح والله مeel baa lagu meermeeriyaa ma boqorada ma kaltuun ninkeediba may hay ku soo may kaltuun waan ka qaday inaad ere soo dhawow qof dhanba maaha marka hore waxa muuse yaa war degdeg ma ka xildhibaankaaba warka degdeg u diray kaas wuxuu ka qaaday kaasi qurbaan uu ku xidhnaan jiro marfishu dhex fadhiyo jiro waa xashad cabayo ahaan jiray haye geysana waxaad moodaaba dadkii in adeer ka dhax kale beenaal marxatiga soo fogeeya oo gaynaga sidee marag furay ku soco in adeer ku soco in adeer wallahi been ma aha ragga way fadhiyeen baa waxay magaalada nala jooga anaga haye fadhi jireen hargeysana imika wuxuu ka yahay qolada khamriga soo gelisa asagoo xildhibaana waa marshafle khamriga iyo qaadku wuxuu ku yiraahdo buu maxay hayday iyo ku hadlaa marka kan de muuse wuxuu ka qaaday kan wax muuse uu ka qaadayo waliya biliya tolay ka tahay inaan jirina waa reer kicin iyo beela isku dhufasho iyo dawladdu way arkaysaa hadii laakiin eeg muuse waxba kama qaadi karo laakiin asagu sharciga miyaanu in adeer wax u dhimaynin oo maadaama nin xasaanad leeyahay bartaas aanay ku jirin ina shacabkii la kicinayo oo doonayo inuu reerkiisana kiciyo reerkan kalena ka xanaajiyo si la isku rogmado maxaa loo qaban waayo sharcigu qaban waayo raggan xasaanada leh waxa loo qaban waayo reerka horta lagu dhaha habar yoonis ilaahun baa watee ciidagala uu baabaasaday runta marka la doonayo 7 sanadood muuse soo haystay ciidagala lugta hayay habar yoonis hadda imikana dawladda waxa ka xumeynaya de waxaan meesha fadhiyo waa ciidagala cid kale maaha adeega reerkuna way iska de reer ku dheeraan maayo kolley waa reer iska laakiin reerkuna waa reer iska wada aluusahalo mid boorgala mid dadcaaya mid maxay hayday waxay u bedeleen wixii de shaqadii ay ka shaqayn jireen cay iyo ceeb bay u bedeleen oo waxa taa cilmi la'aanta ugu wacan qofka waa fila dagaag weeye fila dagaag haddaan qofku cilmi lahayna caydu yuu wakiishaa oo qofka wax yaqaanaaye maxay hayday ilaahay caqli siiyey ee wax bartay mad macaayo dadna ma aflagaadeeyay laakiin noloshiisu wataa ninka reer miyiga geelahaya balodin ku fiirsada iyo ka tuulo jooga adduunka haddaad tuulo tagto waa la iscaayaya oo inta meel isku soo fadhiistaan bay iscaayayaan ay qaadka iska hor jeestaan kolley waxaan isir markaa reerku reemiyi bay iskaga yarooda badan yihiin
ودبلوماديو ده فيصل على ولا وحو قبل لها nin ciidan galaha oo la soo jaan qaaday Soomaaliland wuxuusbigiisa la soo jaan qaaday iyo haday dawladnimo yaqaanaan iyo dawladnimo iyo haday doonayaan waxay xukumaan maxay marka maxamed muuse ka qaaday dabeer arkay dhuusadiisu maxay iga qaadaysaa birina waa ka soo degayaa wallaahi soddon gaari oo subeer walaal waa loo diro wada raga ee boorkay joogaan ma ka qaadi karaa والله بكتي بالله يا الله هدي سيدا الله يغنا هرغيسي مر قلو يوليساyo والله يا مصبيحي نيكا لا عبد الله دراول إنا كاين صدحان الناس عيسى وميغي كرتو بين حريتي وصدح oday مجاهدينتا مستنباطكا ودنka Soomaaliland maxay hayday ay ku fadhido iyo intii la mid ahay maanta maxay hayday aan shaashada ka soo muuqan ee qarsoon markaan nin maxay hayday khamri habeenkii magaalada soo geliya muuse waxba kama qaadi karo qoraalkiisuna waxba kama qaadi karo waa qoslay wallahi markaan muuqiisii arkay ku yaro xafadooda aba habeen dhaweyd yiri barnatiin bay ku dhacday ninkii mitiin bay ku dhacday ونجح محمد وكاذي وأنا الحلبانو نركع والعولون الحلي اللي كون كرسول باب الحلبانو يسوى ما هذا نضد كي بوباني كانوا يسلا وأفرق صدق أركان وياو موسى بريتو مريا عندنا حبك كمان قاعد كرتو رقم باسكولا ستة يا إربور كيشوف ولا صبر ولا صدم قاري ويران ما غلطي فيها كل مية حريتوله وعد والبله yaa waxay warbixin bay bixiyeen reer kulmiye way isku yimaadeen waxa la yiri dalka ayna foodo gelinin dawladda xogaa yar bay noo diranayo nimana dawladda soo galbilaysa khayraadka la keenaya ma gurigiisi marka muuse waa mustambeedka Soomaaliland amba hadiidan amba hadoonaan marka imika uma roona reerkani nimankan imika ka foo watimaa wada cadla iyo maxay cidii inta maxay isku xaafad yihiin kuwan imika meesha haystana uma roona dawladii tagtayna uma roona iyo maxay way caay jireen cid allaale cid maxay ay matalaan wallahi baanay jirin ana kule oo maxay xukuumadda ku oran doonta meesha imika joogtay Soomaaliyeed marka kulay anigu waan qoslay marka shaashada ku arkay ninkaas oo maxay shaashada saaran aad baan u qoslay moogta marka wax kale oo cusub ma haysan maanta update inamadan waan arkay maxay xidhay inamadan xidhay waan arkay kaana waan hayaa inaad update kaana waan hayaa xukuumadii Muuse Biixi Cabdi ayaa dadka gacmaha ka jajabin jirtay waxaan ku uri gooshaanu ku aargoosanayna gacmihii la sawirkaana waa la soo dhigay ma fahanteen waxa weeyaan gacmaha iyada dadka ka jajabin jirtay haye de marka waxa weeyaan gooshaay waxa weeyaan adigana gacmaha hadii laga jajabiyo ma Muqdishood u tagi doontaa carari doontaa ma Muqdishood iska dhiibi doontaa xilu raadsan baa la leeyahay mise waad iska joogi doontaa waa su'aal la soo weydiiyay goosha tagi goosha taytqaana marka dhex fadhiyaysa ها marka waxa weeyaan sheekadu dalkaas ay maraysaa mid kalena waan ku hayaa sug boosti kalena aan daaw wallahi qasalka iga dhamaaday ciil qabayaal mee boostigii kalena waa kan kaana ma taqaanaa ka commentiga soo qoray teera ma la dhahaa magaciisa waa kii fakadka ahaa kiina wuxuu yiri waan faraxsanahay yuu yahay waa qoladee isaaq yuki waa isla xaafadee waan faraxsanahay hee reerkii Muuse Biixi Cabdi kala dii la weeraray oo la laynayo waan faraxsanay ku yee daba horta mar la inamadii saaka maxaa lagu qaaday dambigeeba lagu qaaday ciraad ay ka dhigteen ciraad caydeeriyeen moogaad cayden ba lagu geeyay madheero soo maaha waxa madheero lagu geeyay maxaad u soo hadal qaadeen Cabdiraxmaan Ciro maxaad u soo hadal qaadeen Maayir Mooge ay baad ka dhigteen ba maahay maxaad soo hadal qaadeen way ay ka dhigay mayaga ay ka dhigay shaqo kuma lahay kama dhigine inanka wajilo madheero la geeyay wala xukumaa la yiri waxa lagu hol siiday ya
lama sii mid baa la sii daayay waxa la sii daayay mid meeg la qaatay mid garxajis oo ay TikTok meeg iskula qaateen oo kii garxajisna la sii aan la xidhin kale la xidhay ayaaba la sii daayay laakiin labadan inana kale way xidhan yihiin ma fahanti oo la xukumaa la leeyahay لا ما شاء الله اسكو تاكسين لا ما رun maahe wallahi billahi ma loo soo deeyay wana soo deeyay oo ma dheera loo diray ba saasa la leeyahay maanta qasab daanka xabad laga dhufanka maxay yaday maxkamadda jooga oo ku hubaay beriga xamarti la xidhay ma garanaysaa ninkii maxkamadda haysa waa tibaas kolada laga geliyay daanka lagaga dhuftay haya subax inta guriga loo hor fadhiistay haya marka way yaqaanaan kaa kuwa la xidhay mid ka mid ah waxa way yaqaanaan oo raggii beriga maxay ku jiray buu ka mid ahaa baan maleynaya sidaane marka war loo xoos sheegtay cidna ma soo daynaysanaya cid u tagtay ma jirto ag istaagtay xitaa oo yani taageero u muujisay nin walba gurigiisu iska joogay kolka wixii doona laga yeelayaa waayo inan yar haddii laga xidho waxay samayn jireen waad ogeydeen moogtahay oo media ahayd iyo caruurtani ma garacba maxaa dhacay meeye hooyadii dhashay meeday aabii dhalay inankan la xidhay ehelkiisi aaway maxaa qaldan ilaa inaad marka laga yimaadee imika adduunka social media laga kiciyaa dadka haddii aad garab weydid yani balba lagugu xukumayaa oo madheero lagugu isku kala qaynaysa inaad raxmaan wax qabadkii ugu horeeyay oo qabtay yaa garanaya waa hala xidha habarawal garxajiskii xidhnaaya dowladii hore ay xidhay la soo daayay buu u cafiyey tuugii wax dilay waa wax qabadkiisa ugu horeeyay markiiba xabsiga ku gura buu yidhi booskoogii geliya waa ku guro wallah ayada gaari si fiican bay iskugu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si fiican gaari maayo waxa wayaankaas adeer eeg anigu dhalinyarada wadankii joogta idinkaa laydinka baayana sabaabushaan waaryaadaheen inkastoo xabadda laydinla dhici doono dee xabadda halkaa dhimashada laga baqanayo haddana wallaahi dhalinyarada isku filane waa laba kalmeyn adeer balyasiiya wallaahi sidan waa kadeed wararkan waarin adeer yaa qaylinaya dee waaryaa nafarka baasadaa raadinaya waxa weeyaan waa kuwa kale wax la qadadi ma inantii baan xidhay mise inankii baan muud geliyey qofkan muudka geliyey ma inantii baan mise inankii waa inantaa meherada joogta inantaa meherad kale ku haga haysata dukaan amba howleer ma garanaysa marka waxaan idiin sheegayaa horta sidaynu waxu doonaynay bay noogu dhacday sidaynu doonaynay ayaana inoo wataa sidii ma garanaysaa ugu wanaagsanayd ee maanta reerka keliya ee xukuumaddan dumin kara dhisi karaana waa subeer wal cid kale maaha sifiha ay isku raacaysayna waa socdaa anaa idiin sheegaya farafarayn baanay laga dayn waaye xadhig baanay laga dayn waaye dil baanay laga dayn waaye intiba way isku keentimi gujayntaa nagaga daran ee kulba lagu dayay le muuse ka soo qaada ilaalada odaygii canyadahay meesha haystayna wuxuu ku hadla garan waaye bolojays uu yidhi maxay ahayd arrinkaasi si qaldan buu u dhacay warxiitaa waa been miyuu hadlay miyaa la hayaa keligu ka hadlay waan arkay okay waan arkay haye marka waxaan idiin sheegayaa si kastaana loogu dayay durba waa maxay dhowrkii bilooda ugu horreeyey maxaynu ku gaadhay 5 sano meeshani 5 sanaba intaan sanadba la gaadhin iyo iska sii leeqleeqanaysaa xildhibaanadii batorin jirayna Soomaaliya iyo Puntland bay kala jiraan iyo Djibouti meeshan ulaha isku qaadan jiray meeshan kuraasadii mobilada isla dhici jiray kiriinka cuni jiray suginan baa hadlaya sax kuwii kiriinka cuni jirayna maxay ahayd Puntland iyo Soomaaliya iyo Djibouti way kala jiraan been idin sheegi maayo way Djibouti buu bukay Djibouti ka soo noqday Djibouti jiifay dhakhtarka Suudaanta marka
كيت ما تلعسنا إيو قار كلام حين يدي وحكو أركاي مو يقرأ waxay ahayd meel baa ku arkay iyo ka yimi in adeer dee ilaa maamul goboleed baynu noqonay goboladii kale aadeen ha hay marka wax allaala waxaad maxay hayday meeshan horta inaad sacab ku tutaan dad suweer waltiino bahasha ay nagu socoto sababtoo ah libin baynu ka gaadhaynaa maalin waa la idin bari maalin dhow wallahi in adeer anigu in adeerkay ma ku waramaa ma aaminsanin layna bari doonee inta hadlaysa ayaa la aaminsiinaya ka bacdina waxa laba laynaga waayi doonaa imika waynu seexan doonaa fiidka cagaha maydho seexda layna odhan doonaa shalay dhulbahanta meega lala qaadan jiray fiidkaa laydi seexiya casarkaad seexataan maxay falastiini baa tihiin ani waxaan ka baqaya in habar awal falastiin caadiya laga dhigo lambarkaygii luuqaan kuu dhigay xalay lambarkaygii wuu ii soo geli waayey lambarkaaga waxaad soo raacisaa furaha wadankaaga haddii kale aniga laftarkayga kayga kuu soo dhigay okay qolooyin baa kugu soo xidhaya fara badan nololba joogo xalay nin hadlaayay ma maqlaysa oo yidhi markii horena wadani ahaa oo shalay toole gebri ka hadlay ninkii wuxuu ahaa SNMtii hore ha waka SNMtii wuu ahaa markii hore xisbiga wadani buu ololeynayay laakiin imika wuxuu taagan yahayba dagaal baanu geli doonaa inta abtigo yahay baan ku wada jirnaa groupka gacantaan kuugu hayaa cid walba gacantaan kuugu hayaa sax marka guul baynu gaaraynaa ka warwarina waxaan anigu waa qoslaya anigu waa ku faraxsanay waxaan waayo saani baad maxay ahayd isu raacaynaa rag iyo dumarba صح marka waxa weeye tani way laqlaqanaysaa waynu leenahay gala hawsha gala wada gala subeera walow gawsha gala hawsha wallaahi iyadoo 2 bilood 4 bilood jirin bay wada laqlaqanaysaa tani sidii ilig dhacayo ilmo yaro 6 jira toddoba ilka dhacsanaya ayaa sidaa u laqlaqanaysaa markay ila ladnaana maxay la waalanaa markay ila ladnaana maxay la waalanaa ta markay nabadgelyo ila helo maxay la waalanaa nabadgelyo nolosha noo deeq weydaarta war uma haya taase wayna loo saameynaysaa moogta wayn loo baran saamayntu maxay ahayd anagu in adeer xaaladan ka hadlayna ka hadal naga daayo saamayn iyo nabadgelyo isku xaalad baan ka hadlayna macnaha baa ku nabadgelyada qofka dadka la maaga qofku kii la kocol islaayada wala isku rigmano dee rogmashada hadama waxa doonaysa in waxa xaaladda socota ma arkaysaa nabadgelyada halkee haysa doonayay maxaa loo sameynay kalifiya ayaan idhi waxa kalifiya dad baa doonaya dee waxa la doonay ma ku sheegay in adeer waxa weeyaan subeer awal reer kala raada waa buundada in la soo korayo يعني سد قال وقدر هرجيس maamul goboleed baynu noqonay walaalo gobol kamida Soomaaliyeenu noqonay marka eeg shacabkii lama oran karo Soomaaliyeenu ka tirsanahay ma fahantii ka bacdi waa in xal la keeno in adeer waxa la qorsheynayaa inuu Hargeysa dagaal ka dhaco dagaalka marka ayaa ridi kara reerka Hargeysa yaala ee dagaalka ridi kara waa ayo waa number 1 in reerkan habar awal si ay u kacaan oo dagaal loola galo Hargeysa uga qaraxdo reerkan habar awal waa in aragtay jugta lagu badiyaa laakiin aba saawadu fahansanahay waan ogeey taas marka in adeer waxa la doonayaa markay xabadu wiif tu bilaabantana in toos waxaan ku dhacalankii buluuga lahaa looga taagabo loo kala gurto na isku filanay walaaleede dad baa igu soo buuqay markaan kula hadlaayay adeer horta adigu inaad qalbi halkaad ka hadlaysiyo halka wax joogan wala way kala fogtaa wallahi laba kala dheer baa tiina waday mooda maraysaan haye waxaydan wada maray baan ku sheegayaa haye meeshan caruurtan walaalay Hargeysa joogta maanta waad arkeen caruurtin xaajeed inta la saaray dusha waliba la sawirayay ileen qofka xabuuska xitaa xaquuq buu leeyahay in sawir laga soo qaado marka sawirka waa ku dhamaantood reerkii garxajis oran jiray way soo wada dhigtaan iyagoo ku dul raaxaysanaya qololkoogu ka buuxayo qol kasta maanta ku soo shiteen waa intay doonayeen marka walaalay horta inaga hal mid baa walaal naga maqane de midda inta la helayay inaynu caruurta iska deynayno kicino in wareerino waxaan ku wada caruureena la jiijito horteena walaal meena ka qurux badnayn
ما reerkan garxajis kolkay macaaridka inaad arahaayeen waxay lahaayeen rag bay lahaayeen dad abaabulan bay lahaayeen koox waxay lahaayeen salaadiina koox waxay lahaayeen siyaasiyiina koox xildhibaana intaas kolba isku dhidhiibay media soo joogsanay maalinta wax dhacaan ama qof laga qabta ama ay waxaan ku dhahay wax sameynayaan rag waxaan ku yiri garku cawska iyo waxaan ku yiri bidaarlo koofiyad xidho cumaamad xidho waxaan ku yiri bulshada xilkeedii sidii ayaa hadlayay oo soo istaagay صح inagayna adeeray ma jirto nin maanta ama cumaamad leh ama xil sida ama waxaan ku mas'uul ama shaarkiisu cad yahay inuu wajigiisa iska wasaqeeyo walaalay mar rabo intuu meel soo istaago oo yiraahdo anaga maxaa waxaan loogu yiri wixii meesha lagu tumanayaana walaalay waa ama dumar ama waa inama yaro dhalinyaro intaas waa maatiba la yiraahdo maatiba kuwa la isku yiraahdaa moogtaa waa run waxaan soo garaacay waxaan soo garaacay ma wadankii baa joogtay in adeero in adeere xaafadde magaalada Hargeysa mise gobol deegaanka kale ma deegaanka kale joogay haye marka walaalayda waxay nagu tahay ceeb iyo waxay nagu tahay dhiig wax kale wallahi nagu tahay magacayla in caruurteena iyo dumarkeena oo waxaan ku dhacaara la jiijiito suuq dhaxiisa lagu handado ama caruurteena sida wadooyinka loo warqiyo baritoole inta ka badan imika dishiitan dhacaama waxaan ku dhahan gacanta fidinana reerkan way ku talagaleen waxay ku yiraahdeen mudaharaadada wixii naga dhintay intoodii inaan ku dilaan rabnaa inaan yara kolomba saa ku dhiman oo waliba odayna aan u soo bixin kuwa waba loo doodayo waba loo weernaayaan ciidina u hadlaynin oo dameer ay ciidin noqonaya ayaa walaal u dhiman doona hadii waxaan ku yiri gacanta la qaadana marka inagu in adeeray malihin waxaan ku yiri oday iyo siyaasi iyo nin iyo waxaan ku yiri nin maanta shaarkiisu cad intuu soo istaago wajigiisa wasakhaynaya walaal ma jiro nimcay haye marka waxay noo dhaantay inteen waxaan oo dhan ka soo gudbaynaa ama waxaan si dhaantaan helayno nimanka la soo helaya ama salaadiintu isku xirmayaan ama arrinka loo bedelayo wallahi aniga waxay la roonaa arrinta la damiyo caruurta yar dhalinyaradana loo daayo harkooga dumarkana la yiraahdo qaladina fadhiyaad arrinta ragga waaweyn ee xilka sida ay damqanayaan iyaga la soo gaaray kuwaas la soo gaari doona hadii Ilaahayna gaarsiiye waaga kuwa la soo gaaray iyagu kacaan aynu aragnay dadkan yar yar iyo waxaan ku yiri dumarkan iyo maatadana iska fadhiista wallahi aniga saas ay la roon saas aniga la tira waayo imika bahdilaad ma ka sii qaadana ilaa baan ku dhaartay bahdilaad ma ka sii qaadana imika nin ku hadlaya ma jiro suldaan ku hadlaya ma jiro siyaasi ku hadlaya ma jiro nin walba way xitaa ganacsada ku halkaan ay la ganacsatooyinkooda saa u taagnaa ilaa sidaas ku dhacday maalinta inta ugu baad la xidhay maalin ku lahaayeen sideeba inta loo xidhaa ku oganiga si ka sheegay xidhan inta odaga weyn ee suldaanka magac ali marka hadayna taasina dardacayno nin mas'uuliyaano ku hadlaynin maxaynu caruurteena iyo inama yar yar maanta yar yar dhalinyarada waxba gacanta ku haysan yar yar iyo dumarka maxaynu waxaan ku ugu waayna wajiyadeen iyo godobaha soo xireysanana ragga siyaasiyiinta ee kuraasida fadhiya ee lacagta haysta ee cumaamadaasta kuwaasay saameyn doonta kuwaasaa lagu tuman doonaa ma uga fadhiisanaa walaalayaal wallahi saan ma qurux badnee in yar ma kuugu daraa asal dhalayay waxa weeye cid walba waad leedahay buurti baad leedahay aqoon-yahan baad leedahay mid dhexaad leedahay mid guud baad leedahay mid garmaqaata baad leedahay horta erayada caynkaasi ma wanaagsana inaad halkan ka tiraahdo in adeer waxa weeye cadow baa jooga iyo erayada nooca ku raaxaysanaya marka inaad arrinka ka waanto waa taas tan in adeer waxa lay ninka aqalka dhalada ku jiro aqalka dhagaxa heshiid meesha reerka garxajis la yiraahdo dhaqaale isku dadka maxaa isku xidha dhaqaale isku xidha dumarkoodii baa dahab iibiyey dahabadii iibiyey oo shilinka ilaa baan ku dhaartay iyaga dhulbaxantaba lacagta waa la guraan lacagtii dhaqaalaa la samaystay dhaqaalaa waxaga dhaqaalaa maxdumiya dhaqaalaa maxay ahayd meesha doonto caawa haddii 200 inaan aad soo urursidoo 10,000 oo dollar aad ku fangaraysid Hargeysa xaga kale uga baxaya saama la socota dhaqaali keena dhaqaali baa lidinka baahay dhaqaalihii baa lidinka baahay Hargeysana laba habeen maxay ahayd wixii ka gurta dhaqaalana keena bis waa inta hadalku waa intaaba صح أنا يدين هيا أنا أنت هاسم هذي 500 محيدي يعني دين هيا ينان لقارة يميل لقارة على فين هذا وأنت الدنيا لمن كانوا دبدي كويرة كانوا إن سوماليلاند وده بيسوق عليه أنت لقى حشوني أنا وأنت والله جو قرني ولا جو فهمي وهي هلا قرني
واديك أركيا نمانكي وقع عاسسنا ما أنت واحد سوق قرية سومالي لان دوميني لاس عانو وإنا بكيلة والله يديكر بيقولي ده مركزان عن فلوسي مركان يابا يسقي كأيان هبل تشرملي iyo ka ayaan teerna ma garanaysaa maantana inaan taayar waa ka adarkaysi ku soo wiirsanaya adeerkay baa qabtay weeye marka nimanka waxa weeye sidii xeega u noqotaa ilkana u nabad qabaan in lagu la shaqaysto laakiin inaad tiraahdo waxba la duminaya waa intay doonayaan ba isagu wuxuu waraabay dhinkii looriyaaba waa u toos nimankan magaalada yar Hargeysa inuu kala kicin lahaa waa tuug faramadan oo bililqad doonaya oo adaba go'an marka inaad ar kelmadaha caynkaas كوان جاب الله متى كلام تعالى دوني أنا وحلا دوني إن هو أنت لقاعد هو أنت جدا لقاعد على رباية ومركز دجال قادو وتلقول دوني يبه وين دوني لك يعني يا محا كاسية قبل كده ساري لو حقيت ليا قبل كده مركز تلك الشنا معمل قبل شيء وين ولا قرنا يا ضد كوي شيء وأنا بس وساس على ربا كل كان سارة ذاتي أو قرص عيبك أنا أفريقيا سجاش كبير سوعني aniga waxay la tahay siday loo dhigo haloo dhigo sagaashan ki xamar ma jirin amisoomna ma joogin taana ku dar aqoonsigaaguna daafta ma saaray waxyaabaha soo xamar ana saadkii nooga keenayeen adeer xamar ana saadkii nooga keenay hadaan subaar walna teen idin sheegi maayo aniga waxay la tahay wada ganacsiyaal baa jooga rag dhaqaale baa jooga yar isuga codka wax yar baan shidanaya isku filanay kabana ana sii jeediye kaamarada wax baan shidayaa inaad odayaashaas aan shidaya garka waaweyn le garka cawska ale odayaasha garka cawska ale baan doonayaa inaan maaragtay aan before shiday before ay odayaashu wax walba ku hadlay hablaha ku yiri nigisaan bay ku dhex maraan kuwii kilaabada nagu sheegay ayaa meel walba maraya sababta inanka inamadayda yar loo xirayaa maxay tahay jalaabib iyo nigas kula xarin baa iyo maraya xaafada saacad uusa jalaabib iyo baa ka toobkayeen iyo nigas kula xirayay abaasay ka soo baxaan guriga 7 sano meheradaha furraa ee caawa lagu balansan yahay in 200 dumar iyo rag la isku xareeyo dhalinyaro ah ووضع قاون قولنا جبريل أبو بكر يا عبد الله مرلا جبريل أبو بكر قاعدان ومركا الله دميسان مع مركا عرمشان أبو ستان وحبايدين هاجاج ما وردت كمان وكديك يرنا أنا قميا إن الموضوع odayaashaas aan u baahanay odayaashaas ha waxaan u baahanahay odayaashii noocaas oo kala ahaan lahaa ayaa inaadir loo baahan yahay xagee laga heli doonaa talow xagee laga heli doonaa yalaad wax shoonayaan ma wax soo falayaashan ba maalinta ayuu hiilinayay wuxuu hiilinayay ubaano markan inta tagtay candada u salaaxaysay haddana halkan la siday oo ay qolada wanaag fariisto qabatay oo sida candada loo sido rag sideen mar candada haraayuubayeen buu doodayay marka inaadar waa dayuuskaas wax lagu daydana ma aha laakiin si kale inuu la dagaalamayna duulkan sax أنا أفريقيا سجاشن كي هلا بلعبان لا شيء كذا أفريقيا سجاشن أنت أصلا لا أنا كاسن سكراينا أنا أنت أفريقيا سجاشن كأكون نقطان له أنا قاصد السؤال بين ودي دقيقة أنا وين ما ضغطتي dhalinyaro ma maqlaysaan dhageysta aad baan horta idin salaamaya maxay hayde meesha horta aniga codad baa la iga duubanaya aan idin waramay aniga laftarkayga waxa la igu yiri codad baanu ka duubanaynaa ka bacdina waxaan u geynaynaa dawladda aad la joogto erayo badan marka afkayga kama oran karo ma fahanteen laakiin mir baan idin sheegaya ha aniga laftarkayga dad baa la daba dhigay maxaad moodeen qofkii hal laba qof la daba dhigay kuwii tiktokerkii hargeysa dawladda isugu inaadeer tiktokerkii hargeysa booliis baa la daba dhigay ha inantayadii hadday tahay inamadayadii tiktokerkii Soomaaliland joogay habar awal booliis dharcada la daba dhigay iyo balaayi iyo baaso adiga arkay waa loo gaarsanaya anigana kaamarooyin iyo waxa igu socdo codadkayga in la duubo la doonayo in meelaha la geeyo waa sida la ii soo sheegay waa la igu soo xaga juglay waxa la igu yiri waanu ku duubi finishkaanu ku geyni sidaan aanu ku yeeli laakiin waxa la ay walaalo anoo lugeynaya Yurub anoo labada lugood ee Ilaahay siiyay ugu yaalaan baan Yurub imid ma fahantay naagtani naag waxa ku yiri sida loo jabana taqaasida loo kacana taqaano weeyaan baan idin leeyahay habrashadana waaba iga dheer tahay maba habradaba sida loo habradana maba aqaanba marka
waxaan idiin sheegayaa inaku dhagayso politic uma jirna baan kuu sheegay waxaan idiin sheegayaa dhalinyaroy anigu imika ballan baan leeyahay saacad ka bacdi waan baxayaa live-ka waan ka baxayaa ballanteenu waxa weeyaan inaynu dhinac isku raacnayn adeer waxa weeyaan hargeysana dadkii lahaaba hadday duminayaan dee maxaa inaga in adeer ma hargeysa ma waxay ku dhidnaan 7 sano caydayada iyo aflagaadadayada ay ku dhisnay oo dee ay hablataya sadaan ya farta ay jirtay baad ay kugu dhisnayd isku filanaynaad ii suginaadeer tanaad leedahay dad bay daba socdana adigu dagaaloogana ma tid qorina ma sidti qorina ma abaabushin lacagna halka kaba gurtid kuwii dagaalada soo galay baa waxba laga qaadi waay waxa allaale waxay ka qaadayaan ma jirto waxa way qolkaagan uu cadow badan yahay xitaa kuwa aad isla duulin jirteen oo qarankaan aragnay oo dadka haddana kugu shiday oo qolkaaga ku tallaalay baanu anagu aragnay ma garanaysaa waanu la soconnaa laakiin adigu abaabulkana hadin afkaartana hadin waxaaguna ha noqday wax dirita ah oo wax loogu soo hagaaga lahayn oo xumaata ah Soomaalidu si qaldan waxay u fahmay Yurub markay yimaadaan inay politigiina ka shanta qaxoonti oo qodobada kuma jirno looma aqbalo Soomaalida malo ku dacweyn kartid qofka haddaan qof xaasid koon dalku isku mid maaha ma oran kartid qofka sooyinka oo dhan baan Soomaalidu dunidan Yurubiyaanka ah inooma aqoonsana inaynu nahay politic kuma jirno shanta qodobo qaxoontiga telefoon lagu saxay Soomaalidu kuma jiraan qofka ku jira badana ay siiyaan sharciga qaxoonti kaas u baa qaban kara kaasi laakiin qof military la siiyay ma qaban karo wuxuu qaban karaa qof waddanka qof ku dilaysid laakiin afka wax ka idhi lagu kuma dacweyn karo qofku waa xor afkiisa waa ka xor wuxuu dano oran karaa waxa laba takoor ka xumel qof ku naagta rooda Soomaaliya naagti rooda reer Ingiriis ka dagaal gashay laascaanood lacagta ururinaysa qabuuraha toosinaysay adeertaas la qaban lahaa qof la qabanayo waadiga ayub waadiga niman badan baa ka dagaalamay oo dib u noqday waxa xun sharciga marka la isla tago waxa xun qofka inaad takoortid qof personal oo takoortid qabiilkiisa ama diinta ku takoortid laakiin Soomaali baana politic ina kanda baa wada waxa la ka sheekeynay way ogi nimankani way ogi wala turjumayaa waxaan oo dhan waa la turjumayaa hada Yurub ka soo galanay qof waxa ku sameeyay waxa xun qofku xitaa hadii aad tirahdid waxaan ka imid koonfurta Soomaaliya hargeysan ka imid inaad tirahdid baa loo politic noqonaysa qodob ku qabanaya waxa ka keenay laakiin kuma jirto shanta qodob ee qaxoontiga lagu qaabilo Soomaalidu kuma jirto inuu politic oo dad dilay ku dhahayaan ما إن شاء الله إن هذا الأهل بردي السلام يا وانسيب بحيا وندي. إذا كان وادي أركي واردات استوي ببردكتين مدوك قادم. واردات هين مين كان كلام حديث يقطع إذا جلسة كنا ورك سوت تبيه. ما حكي إنا هبل حكينا يقول قرنتها. إنا كلايسنا يعني سوتي عشان كتير سما إنا عيدين والله الباس إنا عيدين لا يراهدوا فيسبوك يسيه اللي فيها الواقع هذي إن waxaan ku war idaad khaatiyaan bil nafsiga baa laga dhigay waa dadka hadal yar oo adkaysan la hada waa hadal yar oo min caaradada waa erayo min caaradada alla dadku jilicsana oo nuuga badi qolal kale inoo badi qolala isbeer inoo furo kale oo barbar socda ka dagaal galbaan ku yiri anagu dirab taaganayna adeerna hayayna duulayso madaxa maasanta haladayna isku filanayna adeerta ilaahay un baa wax ku yeeli kara ka wax ku yeeli kara horta waa ilaahay un naadeer ma garad صح bilaana waxa kaama qaadi karaan hadaad Yurub joogtid iyo hadaad halkan joogtid waxba kaama qaadi karaan dhilooyinkoodu halkan bay dhardhaq ka heen maalin walba inaad roon minu qarnay naga sacad muusoo slaaw ay tahay habeen dhaweedo dhan waan quustay ilaa ma qolkeeda qol ku soo talaaray laftooda adeegsadaa bay naga ah isku filan oo sawiro iska ilaahay sawiro labada sawiro iska ilaahay soo qaadan badana anaga madaxad noo saaran isku filan hayna isku filan ay dhagayso sawirada hadii lagu daba socdo sawir ha soo qaadanin afkaaga waxa doonto wad ka oran kartaa sawir hadii dadka sawirka iska ilaalisiyo odayaasha madaxweynayaasha waxaas oo iska ilaalin kartid lagu daba socdo weey qof wada kaaga qaadi karaan wax away hadasho ma jirto هيا خير بان كشدنتي انت قرب استاغا دخدينا والله كشدنت الله سعد موسى ما يدخدا يا qaar badan baa la adeegsanaya oo la iga dhigaya waan ogahay laakiin waxa iga ma qaadayaan in adeershan waxa weeyaan kalsoonideyda iyo kartideyda aan ku soo galay
in lay caayo in lay amaano labadaba waan rag bay caayo macdala waa naag yar oo wajigaaga baad u banaysay adigu haddaad baqayso miyaad wajigaaga soo dhigi lahayd saaxiib rag waaweyn geesiyad baad tiri adeer qaali marka inaad reerkayga waan u dhiman karaa wax kastana way igu